السلام عليكم kusoo dhawaada channelkayga maanta waa vlog jadiida aan soo dhigaya waxaan tusayaa fadhigayga cusubka ii imaaday finally iyo waxaan tusayaa smoothies jadiidaan dalbaday aan tijaabinayaa insha Allah iyo cunto caafimaad leh daawasho waxaan So fadhigan cusubka waxaan ka dalbaday WAYFAIR link waan idhigi hadda doonaysiin oo dalban kartiin waa custom made so colorkaada dooranaya fabrickaada dooranaya waa very comfortable sida warkasiin waxa weeyaan sida u arki doontiin imika waan furaya waxa weeyaan cadaan ama ivory ama white off white wax la yiraahdo cadaan ma laakiin daahiygu u eegahay كل بدات بدن بورن دونا عدن محاو دورتي بيبي ilma yar baa guriga ku jooga wax kasta ku daadan kara laakiin waxaana u dalbaday sofa cover so maro la dul dhigayo oo de wax kasta ka celinaysa baan dalbaday Amazon inshallah markuu imaado waan ii duubi doonaa suu eegahay baya WAYFAIR baan ka iibsaday wallahi si fiican buu igu soo baxay adiga wax kasta dooranay colorka everything linkana inshallah waan soo dhigay inta in loobin subscribe ka isaara kusoo dhawaada channelkayga waagan I don't know waxa YouTube-kayga ku dhacay dad badan notification ma helayoon markaan video soo dhigo markaas notification-ka ii taabsada insha Allah ila dadaala subscribe-ka so waa kaas imika couch-kiisan buu usoo baxay I really love the color insha Allah marada aan soo iibiyana waan tusi doonaa maradu waxay ka celin doontaa de siigo iyo wax kastay because couchkan waan isticmaali doonaa in badan maraduna waa maro qurux badan ka saari kartid oo meeri kartid so waxaan doonaynaa internet soo smoothieskan soo iibsaday link waan soo dhigay description box-ka imika waxay sale bay hayaan 55% off ada coupon-kayga isticmaashiin coupon-ka waan soo dhigay waxa weeye Naz Ahmed 55 so kani baan tijaabiyay waa garantiin sida matcha u jecel yahay matcha maker baa la yiraahdaa so ada ego my god zoom so sugar content waa 15 grams waa iska caadi because waa from natural waa xabiyaan sokorti maaha artificial ka waa natural ingredients kana ada la eego waxa weeyaan banana pineapple kale zucchini green apples lemon hemp protein matcha baobab waxa weeyaan a sort of maxaa la yiraahdaa leaf geed weeyaan oo caafimaad badan oo badanka la helin so this is amazing kana waa parsley so alaabta marka ayaan la isku laaqo ma macaano laakiin siday u waxeeyeen waa amazing I really love the taste intan buu iga dhigay caano waan ku dhex ridi lahaa laakiin biyo waan ku laaqay but I love it so far I really love it bas imikana waxaan karinaynaa cashadii waxaan tusayaa taaskan aan waxayo waa very easy suqaarka xagan waxaan haystaa steak gogoysta suqaarka toon basal kawa cauliflower rice-kayga Costco ka soo iibsado xawaashkan isticmaalano ama qudaarka isticmaalano waxa weeyaan green peas kana waa tamad qasaac aan ka soo iibsaday Costco aan tusayo very healthy 99.5% waxa weeyaan tamaat inta kalena waxa weeyaan salt milix so waa kaas very easy very simple dish waxaan ku bilaabayaa horta waxaan shiilayaa zuqaarkaygii aduu steakaygan sida zuqaarka uu googooyay ma horta shiili because waxaan jecel yahay markaa hadday tahay digaagad ama hadday tahay zuqaar ama wax kasta hadday tahay intaan gooni u shiilo markaa flavorka keligii buu haysan oo zuqaarkana steakana waxaa u fiirsaday markaa in badan la kariyo ingeeg buu noqdaa marka gooni baan u karin doonaa isagii in yaroo toon milix iyo filfil markaana dhan baan u dhigi doonaa sauce-ka inta kalena
waan isku laaqi doonaa markaana wax kasta aan isku ridi doonaa insha Allah. So waa kan sida u arkaysiin toontii baan ku daray, filfil waxaad doontiin baa ku dari kartiin, baanu simple baan doonayay. Cuntadaan u kariyo badankaa saa u aragteen videoyaasha oo dhan aan ila share gareeyo. Waa very easy, waa naca cunto saacad iyo sanad la karinayo. So very easy markaas insha Allah haddaad doonaysiin intaan maalin kasta cuntadaan kariyo nila share gareeyo, kolba vlog kasta nii soo dhigo, like ii saara oo ii soo sheegana comment sectionka insha Allah. Cuntadan waa cunto aad u fudud, very easy, caloosha ma dhibaso, waa ku dhargaysaa. Waa kaas imikana bes waa kaas waan ka gurayaa. Waxaa malaha in shiilay 5 minute wax ka yar, because dib baan ugu ridi doonaa dheriga, aan isku laaqi doonaa isaga iyo sooskiisa. Waa kaas kani dhan baan dhigay. Imikana waxaan shiilayaa basasha iyo toonta, waxaana ku dari doonaana green peaska. haddaad doontiin waxaad doontiin khudaarka ama xawaashka waxaad doontiin baa ku dari kartiin. bas kaaba barafka igu jiray marka kaaba ku daraya. Wakaas sooska sanbuu soo baxay malaha 15 minute baan sugay. Waka imikana waxaan ku darayaa steaki aan googooyay, waan isku laaqayaa. Waaba kaaba sooskii sanbuu u soo baxay. aad buu macaan u ahaa. Very easy, very simple na wayaan. Kani waxaan la cuni doonaa cauliflower rice kega aan tusi doono. Bas cauliflower rice kan waxaan ka soo iibsadaa Costco, laakiin cauliflower caadi waa soo iibsan kartiin oo waa gogon kartiin sida bariiska oo kale buu u dhadhamaado. sida kolley wax bariis badilay ma jiro, laakiin wuu ka caafimaad badan yahay. So waa kaas.
وكاس imika cuntadii waan ka gurayaa kulli waxay ka qaadatay 20 minutes cuntada sidan aan u kariyay ada inikuna Instagram-kayga la socotiin maalin kasta waan share garayaa cuntadan karsho Instagram-ka waan soo dhigay inshallah follow me but cauliflower waxaan jecel yahay sidan buu kugu soo baxayaa anu bariis ma cuno marka bariiska uu bedilaa waa good alternative so kani waa kan very easy waa cunto aad ku dhargaysid qudaar badan weeyaan markaas caafimaadka koleyba u fiican tahay bas waa kaas videoga hadii عجبisay like ii saara subscribe ii saara kusoo biira channelkayga comment ii dhiga inshallah waxaan video ni soo dhiga caadiyaan khamiistii iyo axadii inshallah waa noo mar dhow. Assalama.